kuxidno badda cas 24 TV. Waxa maanta kontroolka galbeed ee magaalada Berbera lagu soo dhaweeyay koox ka socotay dalka Kenya oo ciyaar saaxiibtinimo la ciyaaraysay magaalooyinka Hargeysa, Borama iyo Berbera oo ay galabta la ciyaari doonaan. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay maamulka gobolka saaxilka degmada Berbera iyo ciyaartoyda magaalada Berbera. Waxaana dhalinyaradani hogaaminayay safiir ku xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya iyo wasiirka ciyaaraha ee Somaliland. Waxaan ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cabde, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo bare saabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxayna dhalinyaradani ku soo dhaweeyeen magaalada Berbera. Inba farxad weyn ba maanta inoo tahay in maanta ku soo dhowna halkan kooxda dhalinyarada ah ee reer Kenya iyo ganacsatada ee ka socota dalweynaha Kenya aynu walaalahan nahay. Haddoon nahay maamulka gobolka iyo degmada wasiir sida caadaheed waxaan idinku soo dhaweynaa dhammaantiinba gacmo furan. Waxaan idinku soo dhaweynaa magaalada xadaaradda Somaliland, magaalada ilbaxnimada. Waxaan rajaynaynaa in farxaddii aad kala kulanteen qaybo ka mid ah gobollada dalka farxad labada ama ka wanaagsan aad nagala kulmi doontaan. Aad aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa kulankan isdhexgalka ah inuu qayb ka noqon doono xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Waxaa farxad weyn noo ah, waana farxaddeed u taaganahay inaan soo dhaweyno koox ku ciyaaraysa magaca dalka Kenya oo ah naadiyada heerka koowaad. Kooxdan waxay ka soo ciyaartay magaalada Hargeysa iyo magaalada Borame. Maantana inaka inoo leeday hadalka waan soo gaabinayaa. Waxaan leenahay soo dhowaada ciyaartooga iyo ganacsatada u hogaaminayo safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Kenya, Mr. Sharmaarke. Waxaan leenahay soo dhowaada gabca furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii Saaxil, waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmadii Berbera. Runtii labada maalmood ee hore aad joogteenba waanu idin filaynay, waan idin sugaynay. Maxaan ku waabad nagu raagteen baanu islahayn, waxaan islahayn. Bilowgii miyee Saaxil ka bilaabaan? Laakiin haddaanu baybaydi dambe sii yeelanana, welcome baanu idin leenaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Gabca furan baan idin soo dhaweynaynaa, fariin fiican. Runtii waxaad ku aragtaan dalkan ayaad ka jawaab celin doontaan caqligiinna iyo maskaxdiinna ayaa marka maxaa kula jawaabta bixin doonto dadkiini reer Kenya siin doona. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa safaaradda Soomaaliland ee Kenya oo hadda waftigan hogaaminaya Ambassador Sharmaarke. Hawsha iyo xiriirka fiican ee ay soo sameeyeen aad iyo aad baan maxaa kula ugu hambalyeynaynaa. Safiir ku-xigeenka Soomaaliland u fadhiya dalka Kenya Ambassador Sharmaarke Geele iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera uga mahadnaqeen soo dhaweyntani ay u sameeyeen dhalinyarada. Maanta waa maalin weyn oo farxad, runtii mar kale inaynu isugu nimaadno gobolkii Saaxil iyagoon wadno ciyaartooy iyo ganacsato runtii doonaya inay dalka bartaan, inay xidhiidh la sameeyaan, inay runtii isdhexgal iyo muunayn ay runtii noogu yimaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee diiran ee ugu hortimaadeen waftiga una soo dhaweyseen, isla markaana ciyaartooygiinni iyo maamulkii gobolka kii degmada dhammaan baad ugu dhintiin maalintan quruxda badan. Waxay noo rajaynayaa ciyaar wanaagsan oo ilbaxnimo iyo xadaarad iyo soo dhaweyn ka muuqato. Waxaan idii wadnaa waa saaxiibo cusub oo runtii isdhexgal iyo horumarin iyo runtii magaceena inay kor u qaadaan ba runtii tacab dhan badan usoo galay. Waxaan kaba halkan uga mahadnaqayaa, waa mahadnaq maanta safaaraddeenna Kenya ambasadorka iyo ku-xigeenkiisa Baashe iyo Sharmaarke. Waxaan kaloo dhammaan guud ahaan ugu wada mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedu kaalin aad iyo aad iyo aad u qaali uu ka qaatay ciyaaraha oo ilaa security-ga ilaa soo dhaweynaha ilaa waxa uu nagala qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ciyaar wanaagsan baynu filaynaa in halkan ka dhacdo, ciyaar asluub le baynu doonaynaa inay ka dhacdo, akhlaaq leh oo aan dadka aan xagxagan. Waxaanu doonaynaa inay sida ay ugu soo dhammaatay Hargeysa iyo Borame si ka qurux badan inay tana ku dhammaan doonto. Waxaan kaloo halkan fariin uga diriyaa dhalinyarada kale ee gobollada kale joogta, reer Cusaa ku dhan bay haysteen aroortii bala todobadan magaalada in yar galay boqolkoo ka badan intay qabsato dig maxaa naloo soo gaarsiin waaya annaga talaa. Waxaan leeyahay waxa sameeyay programka waxa iska lahaa safaaraddu. Cabdirsaa Qaasim Chama, wararka telefishinka badcas, magaalada Berbera. Kada diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti,
soo dhaweyn diiran iyo sigaara lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda